بسم الله الرحمن الرحيم داوود يالكسو دغواد وركا تلفزيون كا وداغ قودبدا اد كو داوان دونتانا وها كاميدا مدحوينها مامولكا جل مودوك احمد قورقور او كديغي ان لا فاشيليو شركا لغو ودو ان ماركالي او دوسمره اوغو فورمو مدحدا دولادا اي كو مامول غوبليديدا مدحويني هوري مامولكا هيرشبيله علي عبد الله عصب لو شيغين ارين سياسادهد اي او خرنتاي ودد خيريسا مقدشه اي جوهر maamulka gobolka gado oo dawladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday gurmad degdeg ah iyagoo sheegay in roobab dabeylo wata ay ka deen qayb ka mid ah gobolkaasi dawladda federaalka ee Soomaaliya oo abaabul dagaal ka bilowday qayb ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed xil dhibaanada baarlamaanka maamulada Galmudug iyo Puntland oo kulan yeeshay ayna dheeraad ka soo baxay saaxiibada ka tirsan kuwa Puntland oo howlgalo ka sameeyay xaafada ka tirsan magaalada Boosaaso guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka wadaag waynaga inta